magacayga cabdi saciid axmed baa la yidhaahdaa budlaan baan ka tirsanahay soomaaliya xarumkaanu joognaa waa caafimaad qabnaa waa ladanahay aad iyo aad baa xaaladdu meel fiican loogu maraysaa ilaahay waxaanu ka baryay inaana soomaaliya dalkayagi ilaan ilaaha noo wanaajiyo oo nabad noogu soo dambaaro oo ilaahay nabadgelyo siiyaanu ilaahu ka baryayna oo ku ducaysanayna annaguna waa ladannahay waa caafimaad qabnaa aad baa loo hadiyayaa ummadda soomaaliyeed iyo meelay joogtaba meel kasta ay joogto waxaan leenahay caafimaad allahayna siiyo barwaaq allahayna siiyo nabadgelyo allahayna siiyo allahayna xifdiyo allahayna badbaadiyo ilaahay soomaaliya mid ha ka dhigo ilaahay burcad ha isu mariyo dagaalka iyo fidmadaha iyo dagaal ilaahay ha ka joojiyo ilaahay soomaaliya midaan rabnaayay soomaaliya midaan ilaah siiyo ilaahay waa mahad iskale na waafajiyey inaan maaragtay ka soo xajino magaalada muqdisho intaa bacdigeed annaga waxa weeye xujeydii maka ayaan nahay oo hadda joogta saaki saddex saac ayaan hoteelka ka baxnay basaskaana qaaday qodbada shimcadan ku soo dukeenay masaajidka weyn ee xaramka si wanaagsan ayaan ugu soo dukanay si wanaagsanna waa naloo qaaday si wanaagsanna maaragtay waa naloo keenay ilaahay baa mahad iskale meel wanaagsan ayay hawshu maraysaa aad iyo aad iyo aad ay maaragtay shaqadu u wanaagsan tahay annagana badqabkeenna iyo caafimaadkeennu waa wanaagsan yahay intaasu waa inta shaqada inta kale insha allah haddii ilaahay idmo ilaahay waxaan ka baryaynaa mar kastaba ilaahay inuu noo soo kaso inuu nagu soo celiyo caafimaadka iyo cimriga iyo maaragtay maalka ilaahay inuu maaragtay noo kaso insha allah haddii ilaahay idmo ummadda soomaaliyeedna halkaanaan ugu ducaynaynaa insha allah haddii ilaahay idmo ilaahay inuu maaragtay faham guud oo diiniya ilaahay uu siiyo dadka bani aadamka ah oo meesha isugu yimi oo muslimka ah horta marka hore iimaanka allah geliyo iimaanka allah geliyo iimaanka allah geliyo marka hore dadka muslimka ah dembi dhaafna allah ha siiyo dembi dhaaf allah ha siiyo xadka allah u aqbalo dembigooday dembi waalidkoodba allaha dhaafo iimaankii islaamka allah geliyo qaatimadooda qaatimo khayr allah ka dhigo muslimiinta iscunaydaa ilaahay ka heshiisiiyo cadcad iyo madmadow ilaahay baa sukaana keenay maad ilaah bay u sugnaatay waxaanu ka soo xanuunanay muqdisho maantana jimcihii waa aanu soo dukanay xaramkaan ku soo dukanay caafimaad baa ilaahay nooga keenay caafimaad buu ilaahay na siiyey haatanna soomaali dhammaanteed cafi iyo caafimaad allah ha siiyo cafi iyo caafimaad allah ha siiyo wanaag allah ha siiyo israac allah ha siiyo shar dhammaanteed dhacaanaga sa khayrsha allah noo furo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaani raxiim magacayga waxaa la dhahaa xuseen maxamed ibraahim waxaan ka soo xajiyey soomaaliya alxamdu lilaahi ilaahay acmaasheena nabad buu lagu waafajiyey waxaan imaanay maka meeshii barakaysaneed alxamdu lilaah acmaasheenni waajibaadkeenna waan soo gudanay acmaasheenni kale ayaa noo hartay dhammaan muslimiinta adduunka daafiisa ku nool waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo nolol wanaagsan dhammaantoodana waan u soo ducaynaynaa waddankana waan u ducaynaynaa